فيديو ناكس صاحب يلهل كان واسيت اف ام واد كدغيسن ايسان موجد اف ام سيديتن يو سيقال مغا هارتيس وكو قيدا من جوار يو نباحي قيدا اونلاين كبرها برشدة يو بارتا عن انترنت كلان حي سيتي اف ام سومالي دوت كوم وهبين سبدي اي سيو ينيسو احد يا سوق ليس تاريخ وحي تلمامي ساتوبانكا بيش توبناد اكتوبر سند اللباتن لباتن قضبض برامش كان اذن كوغوين وحاكمي داه الله هون حريستي مرحوم عالي قليف قلير او لغو اسي مقدشو قدوميا بارلمان كير شبالة او شير جرايد كاها اللي ارماها دور شوي انكما ملكاس يير شبالة عندما بوليس كبلد ويني او كهالكاسي كوكو بي خمري اي سوق بتين مدعوين لفت جرين او مقالدة بي نبو كلا كل مي مدحدة هي ادى بدرول كسوماليا مقالدة كسماية او لغو حسي مالينتا عافمات كدمركا شغلها وزارة الرماها دي بدأ وكقب قليل رلاس حلقان وكل هرئ وعلامية مدحوينها جمهورية فدرال كسوماليا عيدة مدى دولة سوماليا قيبتا قبل كجدو وقرشين ايهن والقلو يكفريان ديگانو يدقموين كترسن قبل كاسي قضو بدأ هاسي وحن نقوسو كرنايا ديگي صدون ده صاحب بيال وحانا عمر قوح ساعيب كي داعدة يا برامج كسو ساري ابو كريرانك فرسمدا يوكا قابين ايا انتا سيو ايدانا ينو كهور مرينو ورك عالم كيو هايكل ناد سند عمر الله نحرستي وحا مانتا مقالدا مقدشو لغو آسير وزاري هوري سوماليا السلام عليكم سو نقدي مدحويني هوري قاتم استيد اي قبلدا سوال اي سناغي عاين مرحوم كايا مانتا لغا كيني مقالدا جيجيغا اي وكو غيريو دي وحانا آسكي سكا قيب غالي مسولين كترسن دولدا سوماليا قار كمي دهدد كا قيب غالي السلام عليكم وحا كحقي جي مرحوم كايا كهالي aaskiisa iyagoon eebo ugu bariyay inuu jirada fardoosa ka waraabiyo ehelku ka baxinay samri imaam uu ka siiyo taliya xasilinta gobolka gedo abdullahi abdurrahman oo la hadlay ciidamo ka tirsan kuwa dawladda soomaaliya oo ku jira xirada uk ee degmada balad xaabo ayaa sheegay looga baahan yahay ciidamo inay isku diyaariyaan howlgalo lagu filinayo deegaanada gobolka gedo taliyaha ayaa sheegay in dhammaan ciidamada hubkooda loo dhameystiray xilligan wixii ka dambeeyay ay u diyaar garoobaan isku furidda magaalooyinka kala xiran deegaanka ka tirsan gobolka ayaa waxa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dawladda Soomaaliya oo sugaya amniga deegaanada gobolka Gedo iyo xuduudaha dalalka Soomaaliya iyo Kenya waxana sidoo kale xusid mudan in gobolka ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya ee nadab ilaalinta u jooga Soomaaliya kuwaasoo marar qaar dhibaatooyin u kula kaca shacabka Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Gedo ee maamulka Jubaland ciidamada amaanka magaalada Baladweyne ayaa meel fagaaraha ku gubay mandooriyo badan oo dhawaan ay soo qabteen ciidamada booliska kuwaasoo loo waday magaalada Muqdisho waxana laga keenay waddanka Itoobiya taliyaha saldhigga booliska Baladweyne ayaa sheegay in qamrigani soo qabteen loo waday magaalada Muqdisho duqa magaalada Baladweyne Nadar Mutubax Maalin ayaa arrin muhiim ah ku tilmaamay taabada lagu dagaalmayo maandooriyaha taliyaha booliska Soomaaliya qaybta gobolka Hiiraan Isaaq Cali Cabdulle ayaa sheegay in waajibka booliska uu yahay ka hirgelinta waxyaabaha dhibaatada ku ah bulshada shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay olaha islaqaan ee dib loogu dhisaayo dalka agaasimeyaasha warbaahinta iyo howlaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda inay markooda imaanayaan kuwii horena sidoo oo kale ay kaga qayb qaateen madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdi Casiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah dowlad Koonfur Galbeed kulan kula qaatay gudoomiyaha hay'adda batroolka Soomaaliyeed iyo fuduu hoggaaminayay oo qayb ka ahaa gudoomiyaha ku xigeenka wakiilka Koonfur Galbeed hay'adda batroolka u qaabilsan oo shalay Baydhabo soo gaaray Lafta Gareen ayaa soo dhaweeyay wafdiga wax uu ka dhageystay socdaalka Baydhabo ay qorshaha ugu degsan soo saarida batroolka iyo si qeyraadka batroolka looga faa'iideeyo bulshada Soomaaliya qaybna ugu qaato kobcinta dhaqaalaha dalka gudoomiyaha gudiga hay'adda batroolka ahna maareeyaha hay'adda ayaa warbixin ku saabsan safarkooda Baydhabo ku siiyay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed munaasabad lagu xisaabiyay maalinta caafimaadka dhimirka oo lagu qabtay magaalada Kismaayo xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Jubaland agaasimaha waaxda caafimaadka dhimirka Ismaaciil Cali Maxamuud gudoomiyaha maamulka magaalada Kismaayo Ibrahim Yusuf Maxamed ayaa ka sheekeyay dhibaatada xanuunkan wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka Jubaland Dr. Cali Nuur ayaa ka hadlay dhibaatada dhimirka isagoo sidoo kale bulshada ugu baaqay in si wanaagsan ula dhaqmaan dadka qaba xanuunkaasi wararka caalamka waa naga intaas aan dib idinku wareejino barnaamijka caawiya Soomaaliya wariyeena guud aad baad u maasantahay Haykal
الله أن حريسته وحمل هذا عاصمة ضيع مقدسه لجوا عصي مرحوم علي قليف قلير وها الرجل زاري هراء ذلك هرنا أصول نقضي مدحويني هي خاتمة استي مرحوم كايا وحا ميت كيسا لجا كيني magalada jigjiga ee caasimadda dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya iyadoona maanta salaada janaasada lagu la dugtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulla Cusmaan Aadan Cadeey magalada Muqdisho suuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin siyaasiyaal wasiirro labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya xildhibaano ka tirsan iyo qaar ka tirsan masuuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay qaar ka mid ah dadkii aaskiisa ka qayb galay ayaa halkaas hadal kooban ka jeeday iyagoona Allah u weydiyay in jannadii firdowso uu ka waraabiyo halka ehelkii uu ka baxayna samir iimaan uu eebaha ka siiyo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed ayaa waxa uu shir jiraayid ku qabtay xafiiskiisa isagoona kaga hadlay arimo dhowra waxa uu sheegay in maamulka Hirshabelle xilligan waqtigiisa uu dhamaaday isla markaana looga baahan yahay gudiga iyo odayaasha dhaqanka inay dadajiyaan doorashada xildhibaanada si loo doorto madaxweynaha iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka oo halkaas lagu wado inay ka dhacaan dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle kuma qorro waqti kororsi iyo in baarlamaankaas waqtigaas jooga loo xalugu daro intaba kuma qorno afarti sano markay dhamaataba in doorasho la qabto oo yaani la cusboonaysiiyo ayaa ayuu qoryaa marka waxaan rabaa dowlad goboleedka Hirshabelle waqtigeedu uu dhamaaday doorasho ay gelaysaa sida dastuurka uu qabana maalin in lagu daro dastuurka ma qabo annagana saas ayaan raacsanahay in aan maalin lagu darin doorashadan waxay ku dhacaysaa waqtigeedii lagu talagalay ay ku dhacaysaa bishii September waxaa la magacaabay gudigii farsamada ee xilitaanka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle runtii gudigaas waxaa lagu magacaabay si dastuuri ah oo dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle uu qabo waxaan leeyahay marka gudigaasi waa gudi dastuuri ah waa gudi shaqadii lagu talagalay inay qabtaan runtii loo igmaday waxaan leeyahay shaqadeena qabsada gudi haddii dastuur lagu magacaabo waxaa lagu bedeli karaa dastuur marka waxaan leeyahay waqtigii Hirshabelle waa dhamaaday shaqada aad wadiin oo ladin igmaday si hufan oo dastuuri ah uu qabta gudigaas shaqadiisana waxay tahay oo saddex qodob ayaa ugu weyn marka waad odayaashii dhaqanka inay soo xareeyaan oo muxuu ahay keenan oo ay dejiyaan oo muxuu qaban qaabadoodi iyo dib u dejintoodi iyo odayaashaas u khidmayntooda inay ka shaqeeyaan qabashada liisaska iyo hubinta xildhibaanada la soo gudbiyay iyo foomka buuxintoodi qodobka saddexaad oo ah inay qaban qaabiyaan dhaarta xildhibaanada iyo muxuu ahay xafladaasi si xildhibaanada loo dhaariyo waa Cusmaan Barre Maxamed gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ciidamada booliska gobolka Hiiraan gaar ahaan kuwa magaalada Beledweyne waxa ay qamri ku gubeen gudaha magaaladaasi iyagoona sheegay in xilligan wixii ka dambeeya ay joogteen doonaan howlgalada lagu la dagaalamayo qamriga qaar ka tirsan mas'uuliyiinta gobolka ayaa ka hadlay waxa warbixintan soo koobaya oo Beledweyne nooga soo diray Cabdiqaadir Daa'uud Seeko ciidanka amaanka magaalada Beledweyne ayaa maal fagaaraha ku gubay maandooriyaal badan oo dhowaan ay soo qabteen ciidamada booliiska kuwaas oo loo waday magaalada Muqdisho waxaana laga keenay waddanka Itoobiya taliyaha liga booliiska Beledweyne ayaa sheegay in qamrigan ay soo qabteen loona waday magaalada Muqdisho halka aad arkeysin waxa way qamri ay soo qabanay oo 8 kartoon iyo 5 xabo 137 xabo oo ku soo qabanay gaari ay soo saaran oo xamar loo wado qamrigaasna waxa watay nin lagu magacaabo Rambo oo ka ganacsado oo ka keena dhanka Itoobiya wuxuuna u safriyaa dhanka Muqdisho in bari magaciisa ugu soo gaabiyay baryare oo Muqdisho joogay isaga xiriir lahay kulli oo magaciisa kale oo dhameystiran ninkaasna xamar uu degan yahay degmada Hodan oo uu degan yahay sidoo uu nolosha u cadeeyay eedaysana hadda kiiskan gacanta uu hayno halka hadda hortiinaba ka aragteen oo ku soo qabanay alaabtaas hadda meesha ku gubnay faa'iidana tallaabo laga qaadi doonaa ummaddana waxay ugu digayaa inay ka waantooto ayadoo dib dambe u wado waxaan iyo cidda ka ganacsato inay ka tala baxdo ayaan rajaynayaa duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabax Maalin ayaa arrin muhiim ah ku tilmaamtay tallaabada lagu la dagaalamayo maandooriyaasha waxaan maanta taagannahay meel lagu gubay khamri tiradiisu aad u badan tahay waxaa maada askara taliska ciidanka booliska saldhigga Beledweyne waxaan rabaa inaan
markasta ku booriyay inay qabtaan shaqada dalkooda iyo dadkooda ay u hayaan. Maandooriyuhu wuxuu ka mid yahay calaamatul amni la'aan, sababtoo qofka markuu daroogada soo isticmaalo waxaa laga yaabaa inuu wax badan uusan marka kale ku fikirin uu ku fikiro, oo xitaa inuu naftiisa isaga halis geliyo, inuu dad walaal islaam ah dilo u fududaato wax badan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad taliska booliiska degmada Baladweyne leeyahay, waxaad qabateen shaqo aad u wanaagsan. Taliyaha booliiska Soomaaliya qaybta gobolka Hiiraan Isaaq Cali Cabdulle ayaa sheegay in waajibaadka booliisku uu yahay hirgelinta waxyaabaha dhibaatada ku haya bulshada magaalada Baladweyne. Muslim ayaa nahay, muslimiintana waxay muslimka, diinta muslimka waxay noo sheegaysaa qamriga inuu xaaraam yahay, sidii uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda gobolka. Waxaan leeyahay marka ha naga fujignaado, annaga booliiska hadaana waajibaadkanaga ka mid tahay inaan ka hortagno qamriga iyo waxyaabaha muqadaraadka oo dhan, xashiishka, qamriga iyo wixii lamid ah. Aad iyo aad mahadsan yihiin saraakiishii ciidankii ku soo guuleystay inay soo qabtaan qamrigan, adadka qamriga ah kaasoo la rabay in loo samriyo. Cabdiqaadir Daud, telefishinka iyo raadiyo ZT Baladweyne. Aad baad u mahadsantahay Seeko. Madaxweynaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicaziis Xasan Maxamed Laftagreen waxa uu magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowladda goboleedka Koonfur Galbeed ahna xarunta gobolka Bay uu kulan kula qaatay mas-uuliyiin ka soo xotay hay'adda badroolka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo maalin ka hor halkaasi gaaray. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicaziis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee dowladda goboleedka Koonfur Galbeed kulan kula qaatay gudoomiyaha hay'adda badroolka Soomaaliyeed iyo wafdi uu hoggaaminayay oo ay qayb ka ahaayeen gudoomiyaha ku-xigeenka golaha wakiilada Koonfur Galbeed, hay'adda badroolka u qaabilsan oo shalayto magaalada Baydhabo gaaray. Laftagreen ayaa soo dhaweeyay wafdiga waxaana uu ka dhageystay warbixin ku aadan socdaalkooda magaalada Baydhabo iyo qorshaha uga degsan soo saaridda badroolka si khayraadka badroolka looga faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed, qaybna uga qaataan kobcinta dhaqaalaha ee dalka. Gudoomiyaha hay'adda badroolka ahna maareeyaha hay'adda ayaa warbixin ku saabsan safarkooda magaalada Baydhabo siiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicaziis Xasan Maxamed Laftagreen. Aan halkan kula kulannay soo dhoweyn aad u wanaagsan oo ay dowladda Koonfur Galbeed iyo hoggaankooduba ay noo fidiyeen. Runtii aad baan ugu mataqaanaa raalli uga noqonay soo dhoweynta iyo mataqaanaa dejinta intaba. Waxaan la kulannay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicaziis Laftagreen. Kulan waxaan la yeelanay wada muxuu ahaa oo warbixin ah iyo qorsho wada shaqeyn ah intaba. Wuxuu aad iyo aad ugu fahmay isla markaasna noo muujiyey taageero ku saabsan in shaqada la qabto horeyn loo socdo, dowlad goboleedkana Koonfur Galbeedna ay diyaar u tahay in waxa la wixii taageero ah iyo wada shaqeyn ahba ay mataqana la garab taagan tahay hay-adda iyo wasaaradda batoolka guud ahaanba. Run ahaantii wuxuu ahaa safar aad iyo aad u kooban laakiin micno weyn iyo natiijo weynba ka dhalatay. Runtii ma noqonaysa markii ugu dambeysa halkan imaadno, waan iman doonaa. Wadashaqeyntan waasay u bilaabatay noqonaysa hadduu ilaah iraado. Waxaan sidoo kale aad ugu mahadcelinaynaa soo dhoweynta inoo fidisa wasaaradda federaalka wasiirkooda ugu horeeyo iyo shaqaalahoodaba. Runtii waa ku faraxsannahay, waxaana aaminsannahay in safarkeennii halkan shaqo u ahaa mid aad iyo aad faa'iido badan u lahaa. Waxaan mar kale mahad u celinaynaa madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo shacbigiisaba intaba, sida ay noo taageereen, noo soo dhaweeyeen, noo ambabixiyeen intaba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qaybii dhex barnaamijka caawa iyo Soomaaliya ayaan isla soo garnay saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Habeen wanaagsan ayaan wadadan ka leenahay onlineka baraha bulshada iyo barta aan internetka ku leenahay ee ctfmsomali.com ayaad naga maqlaysaan Jowhar iyo Nabaax Geedana 89 Magaartis. Markanan dib idinkugu celiyo wararka caalamka iyo haykal. Mahadsanid Cumar. Allah u naxariistee waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay wasaarihii hore ee Soomaaliya, isla markaana soo noqday madaxweynihii hore Qaatim Isteed ee gobolada Sool iyo Sanaag iyo Caayin. Marxuumka ayaa maanta laga keenay magaalada Jijiga ee uu ku geeriyooday, waxaana aaskiisa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, qaar ka mid ah dadka ka qayb galay. Isla markaana waxaa ka xaqiijiyay marxuumka ay ka hadlay aaskiisa iyagoona eebbe ugu baryay
inuu jirada fardoosa ka waraabiyo ehelku ka baxinay samri imaam uu ka siiyo. Taliyaha xasilinta gobolka Gedo Cabdullaahi Cabdiraxmaan oo la hadlay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku jira xerada UK ee degmada Balad Xaabo ayaa sheegay looga baahan yahay ciidamo inay isku diyaariyaan howlgallo lagu filinayo deegaanada gobolka Gedo. Taliyaha ayaa sheegay in dhammaan ciidamada hubkooda loo dhammaystiray xilligan wixii ka dambeeyay ay u diyaar garoobaan isku furidda magaalooyinka kala xiran. Deegaanka ka tirsan gobolka ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo sugaya amniga deegaanada gobolka Gedo iyo xuduudaha dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana sidoo kale xusid mudan in gobolka ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya ee nadab ilaalinta u jooga Soomaaliya, kuwaasoo marar qaar dhibaatooyin u kula kaca shacabka Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Ciidamada ammaanka magaalada Baladweyne ayaa meel fagaaraha ku gubay mandooriyo badan oo dhowaan ay soo qabteen ciidamada booliska, kuwaasoo loo waday magaalada Muqdisho waxaana laga keenay waddanka Itoobiya. Taliyaha saldhigga booliska Baladweyne ayaa sheegay in qamrigani soo qabteen loo waday magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Baladweyne Nadar Mutubax Maalin ayaa arrin muhiimaha ku tilmaamay taabada lagu dagaalmayo maandooriyaha. Taliyaha booliska Soomaaliya qaybta gobolka Hiiraan Isaaq Cali Cabdulle ayaa sheegay in waajibka booliska uu yahay ka hirgelinta waxyaabaha dhibaatada ku ah bulshada. Shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay ololaha islaqaan ee dib loogu dhisayo dalka. Agaasimayaasha warbaahinta iyo howlaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda inay markooda imaanayaan kuwii horena sida oo kale ay kaga qayb qaateen. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafd Gareen ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah dowladda Koonfurka Galbeed kulan kula qaatay guddoomiyaha hay'adda batroolka Soomaaliyeed iyo wafdi uu hogaaminayay oo qayb ka ahaayeen guddoomiyaha ku-xigeenka wakiilka Koonfur Galbeed hay'adda batroolka u qaabilsan oo shalay Baydhabo soo gaaray. Lafd Gareen ayaa soo dhaweeyay wafdigu wax uu ka dhageystay socdaalka Baydhabo ay qorshaha ugu degsan soo saaridda batroolka iyo si kheyraadka batroolka looga faa'iideeyo bulshada Soomaali qaybna ugu qaato kobcinta dhaqaalaha dalka. Guddoomiyaha guddiga hay'adda batroolka ahna maareeya hay'adda ayaa warbixin ku saabsan safarkooda Baydhabo ku siiyay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Munaasabad lagu xisaayay maalinta caafimaadka dhimirka oo lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, agaasimaha waaxda caafimaadka dhimirka Ismaaciil Cali Maxamuud, guddoomiyaha maamulka magaalada Kismaayo Ibraahim Yuusuf Maxamed ayaa ka sheekeeyay dhibaatada xanuunkan wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jubbaland. Doktor Cali Nuur ayaa ka hadlay dhibaatada dhimirka isagoona sidoo kale bulshada ugu baaqay in si wanaagsan ula dhaqmaan dadka qaba xanuunkaasi. Wararka caalamka waa naga intaas aan dib idinku wareejino barnaamijka caawiya Soomaaliya wariyeena guud. Aad baad umaasan tahay Haykal. Magaalada Kismaayo ee caasimadda ah ku meel gaarka ah dowlad goboleedka Jubbaland waxaa lagu qabtay amba lagu xusay maalinta caafimaadka dhimirka. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulkaasi Jubbaland ayaa ka qayb galay sida warbixintan uu ku soo koobayo Cabdimajiid Cabdiraxmaan. Waa munaasabad lagu xusayay maalinta caafimaadka ee dhimirka oo lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Jubbaland. Agaasimaha waaxda caafimaadka dhimirka Ismaaciil Cali Maxamuud, guddoomiyaha maamulka magaalada Kismaayo Ibraahim Yuusuf Maxamed ayaa ka sheekeeyay dhibaatada xanuunkani. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadka xiga in ayadoo wax fiican la qabto inaan halkan munaasabadan oo kale aan isugu nimaano ayaan aad u rajaynayaa. Waa muhiim inaan anaga waaxdan aan ka shaqayno dhammaanta rabbi kala tacaala aan maalgelino. Awow marka dadkaasi waa inay ka mudan yihiin inaynu waa inay jiraan isbitaal u gaara oo dadka lagu daaweeyo. Waa inay jirto dhakhaatiir u gaara oo hadday maalmaha adduunka iyo Soomaaliya ka baxaan oo keena oo dadkaas wax laga qabto. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jubbaland Doktor Cali Nuur ayaa ka hadlay dhibaatada dhimirka isagoona sidoo kale bulshada ugu baaqay in ay si wanaagsan ula dhaqmaan dadka qaba xanuunkaasi. Maanta waxaan u joognaa inaan isxasuusino cudurka dhimirka waxa uu yahay.
أسباب ليها إسكامدعه مركز تدريبات دعوة حتى السنة كان طول طول أدونك ناس فرد بهم بقول عي يلو دعوات بهم إسكندر تي أو إدر كان مسكح ده أو سكشت أدونك سب بدل زمان عي حتى أنا طول طول مركز صباح إدر ككورونا ضارب سيد هذا وهذا عي إن أي بنتان قرابتي أهلك والدك نيكي كقبل دبادي لقبل إلمني غيراتني حزبي عبورت شغل عام باتني isolation baa la galay waa la xanuunsaday tabaan qofku waxay ku abuureysa walwal waxay ku abuureysa ur ku taayo ur xumo inuu isla hadlo inuu fikiro marka aan sidaan u dhalahay maslimin maskaxdeena maslimna meel ma wada taagna qofna maskaxdiisa waa lagu shahay qofna maskaxdiisa waa adag tahay marka qofka maskaxdiisa ay lagu shahay wuxuu halis u yahay inuu qaado cudurrada dhimirka مجتمع الصوماليات معها مجتمع ولكن مجتمع نحريس له مجتمع فاهم كره قفقاس بكيسة قفقاس كويس قفقاس شنكرة الناس يوجوا يحنو قصدوا قاضي يمحكوا يعني كذا بين كره تدقوا نحريس تمنه معكوا سمينا قفقة واتكورينا ما تصلوا كل دعي ما تصلوا محبة ما تصلوا نسوا بين قفقة واتيها داي ليشي جاي يعني qofka qofka ugu dhow aabihiis iyo hooyadiis ba katiinad ku jiray geed ku xiraay katiinad ku jabinta waa fal dambiyeed cad oo maxkamad leenta igsan karo qofka adi maajid abdirahmaan maajid yare tv ga radio city magaalada muqdisho aad baad u maasanta abd maajid shaqalaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ka qayb galeen ololaha isxilqaan oo maanta laga sameeyay hooyooyinka si hayaal wasiirro ayaa qayb ka ahaa iyagoo sheegay in maanta oo kaliya aysan ahayn isla markaana kuwi hore qaybaha kala duwan ee goobaha looga sameeyay jirin ay ka qayb galeen maxamuud daad ayaa warkan eegaya shaqalaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay ololaha isxilqaan ee dib loogu dhisay dalka agaasimiyaasha warbaahinta iyo howlaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in markii wada imaanayaan kuwii horna sidaan oo kale kaga qayb qaateen وزارت عيمات بيدنا ما أنت كل تكيد الشيء كله أيه كنت أبرنامج سير قارة أيه كنت أفرج صوب روت عوين في سومالية ولا بس أي بس ما بعوقب صار برنامج سير قارة ومن أول يوم دافع شغال المحتيار وين هدي يجور إن حقوق دي أم أنت ذي إنه دل فوق تعب وزارت وزارت عيمة بيدنا استكشف عالم ديار وحيطاي إن يترك استكشف ليها بليانة وسارت عيمات بيدنا وأريد عشان يتقنات ما أنت بالله وضي هوشي سرقان الهود سايقول هواينك اسمه ويلي مجارين إن شاء الله بريح ساس عدم رحبينها من السارة أنا رحدي جاية لكن عندي يارين إن هب كده رحدي كاسكو سوتو بالهاي هذا ما تنتهي أنت رب أنا بقول الله يكون ما تنسي ده جديد وأنا سيد أصدور كل ما إليين إنك برامج سرقان وكل واقع مدحبين فرمات جوايا وحال قدسية قار كم ده حرام هذا أنت جود محمود عاد raadiya iyo telefishinka city muqdisho aad baad u maasantahay dad ciidamada dawladda Soomaaliya gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Gedo waxa ay sheegeen in ay bilaabayaan howlgallo la isugu furayo magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo qaar ka mid ah saraakiisha oo halkaas ciidamo kula hadlayay ayaa sheegeen xilligan waxay ka dambeeyay ciidamada u diyaar garoobayaan howlgallo laga sameeyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo Cabdi Aziz ay kala yarbiintan soo koobaya taliyaha xasilinta gobolka Gedo Cabdullaahi Cabdiraxmaan oo la hadlay ciidamo ka tirsan kuwa dawladda Soomaaliya oo ku jira xirada UK ee degmada Baladhaawo ayaa sheegay looga baahan yahay ciidamada inay isku diyaariyaan howlgallo lagu fulinayo deegaanada gobolka Gedo taliyaha ayaa sheegay in dhammaan ciidamada hubkooda loo dhameystiray xilligan wixii ka dambeeyayna ay u diyaar garoobaan isku furida magaalooyinka kala xiran waddan dambo shabaab u xiran iyo afar wiil oo meeshan wareegayso mooto wadatay iyo gaari sakraada meeshan maray in aan dhulkaan laga maqlin baa la rabaa
aad baad u mahadsantahay Haykal. Qaybii dambe ayaan isla soo garnay saaxiibayaal, inta aynu soo gabagabeyn mar kale aan dib idin kugu celiyo wararka caalamka. Naadsanid Cumar, Allah u naxariistay waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay wasaarihii hore ee Soomaaliya, isla markaana soo noqday madaxweynihii hore Qaatim Isteed ee gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Marxuumka ayaa maanta laga keenay magaalada Jijiga ee uu ku geeriyooday, waxaana aaskiisa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, qaar ka mid ah dadka aaska ka qayb galay. Isla markaana waxaa ka xaqiijiyay marxuumka ay ka hadlay aaskiisa, iyagoona eebo ugu baryay inuu jirada fardoosa ka waraabiyo ehelka uu ka baxinay samri imaam uu ka siiyo. Taliyaha xasilinta gobolka Gedo, Cabdullaahi Cabdiraxmaan, oo la hadlay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku jira xerada UK ee degmada Balad Xaabo, ayaa sheegay looga baahan yahay ciidamo inay isku diyaariyaan howlgallo lagu filinayo deegaanada gobolka Gedo. Taliyaha ayaa sheegay in dhammaan ciidamada hubkooda loo dhammaystiray xilligan wixii ka dambeeyay ay u diyaar garoobaan isku furidda magaalooyinka kala xiran. Deegaan ka tirsan gobolka ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo sugaya amniga deegaanada gobolka Gedo iyo xuduudaha dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana sidoo kale xusid mudan in gobolka ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya ee nadab ilaalinta u jooga Soomaaliya, kuwaasoo marar qaar dhibaatooyin kula kaca shacabka Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ayaa meel fagaaraha ku gubay mandooriyo badan oo dhowaan ay soo qabteen ciidamada booliska, kuwaasoo loo waday magaalada Muqdisho, waxaana laga keenay waddanka Itoobiya. Taliyaha saldhigga booliska Beledweyne ayaa sheegay in qamrigani soo qabteen loo waday magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Beledweyne Nadar Mutubax Maalin ayaa arrimaha ku tilmaamay taabada lagu dagaalmayo maandooriyaha. Taliyaha booliska Soomaaliya qaybta gobolka Hiiraan Isaaq Cali Cabdulle ayaa sheegay in waajibka booliska uu yahay ka hirgelinta waxyaabaha dhibaatada ku ah bulshada. Shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay ololaha islaqaan ee dib loogu dhisayo dalka. Agaasimayaasha warbaahinta iyo howlaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda inay markooda imaanayaan kuwii horena sida oo kale ay kaga qayb qaateen. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafde Gareen ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah dowladda Koonfur Galbeed kulan kula qaatay guddoomiyaha hay'adda batroolka Soomaaliyeed iyo wuxuu hoggaaminayay oo qayb ka ahaayeen guddoomiye ku xigeenka wakiilka Koonfur Galbeed hay'adda batroolka u qaabilsan oo shalay Baydhabo soo gaaray. Lafta Garan ayaa soo dhaweeyay wafdiga wax uu ka dhageystay socdaalka Baydhabo ay qorshaha ugu degsan soo saaridda batroolka iyo si kheyraadka batroolka looga faa'iideeyo bulshada Soomaaliya qaybna ugu qaato kobcinta dhaqaalaha dalka. Guddoomiyaha guddiga hay'adda batroolka ahna maareeya hay'adda ayaa warbixin ku saabsan safarkooda Baydhabo ku siiyay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Munaasabad lagu xisaayay maalinta caafimaadka dhimirka oo lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, agaasimaha waaxda caafimaadka dhimirka Ismaaciil Cali Maxamuud, guddoomiyaha maamulka magaalada Kismaayo Ibraahim Yuusuf Maxamed ayaa ka sheekeeyay dhibaatada xanuunkan. Wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka Jubbaland Dr. Cali Nuur ayaa ka hadlay dhibaatada dhimirka, isagoona sidoo kale bulshada ugu baaqay in si wanaagsan ula dhaqmaan dadka qaba xanuunkaasi. Wararka caalamka waa naga intaas, aan dib idinku wareejino barnaamijka caawiya Soomaaliya wariyeena guud. Aad baad u mahadsantahay Haykal.
gudaan saaxiibayaal weynagaytaas barnaamijka caawa iyo Soomaaliya oo uu soo saaray daacad anigoo guux aan halkaan idin kaga soo jeedinayay haykalna wararka caalamka ee noo akhrinayay farsamada Abu Kariire ayaa ka qaabeynaya saaxiibayaal inta aan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigana isma dhaafno.